markii laga hadlayo farxadda bini aadamka qofka waxyaabaha naftiisa magaranaysa ay kor u qaadaya ama farxad gelinaya, waxaa ka mid a oo ugu horeeya qofku in uu isagu magaranaysa ay ilaahay ku xidhnaado. ilaahay subxaanahu watacaala qofku haddii uu ku xidhnaado waxa u horseedaysaa inuu qalbigiisu mar walba ay farxad gasho, in uu dareemo magaranaysa isku filnaansho ambaba kalsooni. waayo ilaahay subxaanahu watacaala marka uu sameeyey qofka bani aadamka ah waxa uu kula dardaarmay waxyaaba ka qayb qaadanayo noloshiisa in ay farxad ay magaranaysa ay geliso. waxaa ka mid a marka farxadda waxyaabaha ka qayb qaadanaya ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan, qofku haddii uu ilaahay ka cararo waxaa u sugnaanaya nolol cidhiidhi ah. nolosha cidhiidhiga ayaa waxay ku tahay lid farxadda. macnaa marka meesha waxaan ka fahmaynaa qofku ilaahay hadduu ku xidhnaado oo kalsooni ilaahay la sameeyo in markaa ay noloshiisu wanaagsanaanayso, ay noloshiisu farxad ay mar walba ay isu bedelayso. waayo ilaahay subxaanah watacaala qofku haddii uu waxyaabihii uu faray uu maganaysaay ilaaliyo sida salaadaha oo kale waajibaad baa qofka bini aadamka ilaahay subxaanah watacaala ee muslimka ah ku faraliyaaray sida salaadaha iyo soonka iyo zakada iyo wixii la halmaalo ee fiican. waxay yidhahdaan culimmadu marka wax walbo kheyr a waxa weeyaan kheyrku waxa weeyaan wax walba oo wanaagsan, waxay yidhahdaan waa wax walba oo wanaagsan oo qofka ugu soo laabanayo yacnii in uu magaranaysa ilaahay ajir ku siiyo kheyrka. marka qofka bani aadamka nafsiyan waxa uu marka ka kooban yahay waa waxa weeyaan ruuxdan ambaba nafsadan iyo jirkiisa. marka haddii uu qofku uu jirka magaranaysa uu wax cunitaan iyo cabitaan iyo wax inuu jirka oo qura uu taarkid saaro oo ruuxda ilaaba ma aha, ruuxduna waxay u baahan tahay markaa iyaduna waxay u baahan tahay in la quudiyo. quudkeedu waxa weeyaan dikriga ilaahay, ilaahay ku dhaweyshiisa, inuu qofku ilaahay ku xidhnaado, inuu iska ilaaliyo macaasida. sidaa daraaddeed ilaahay marka uu ka sheekeynayo dadka ilaahay ka fogaaday wuxuu odhanayaa kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. marka qofku waxa weeyaan farxadda waxaa abuuri karaya inuu ilaahay qofku ku xidhnaado kow ayay ka tahay. kadib marka uu ilaahay qofku ku xidhnaado oo ilaahay wixii uu asbaabihii magaranaysaay waxyaabihii uu ka dalbaday uu oofiyo, ilaahay marka qalbigiisa waxa uu gelinayaa farxad iyo reereen. kadib qofkaasi naftiisu ayuu ka raalli noqonayaa. waayo waxaa jira qofku marka uu ilaahay ka fogaado ambaba uu waxyaabaha macaasida u beedho, in waxaa jira psychologiga mustalax lagu yidhaahdo qofka waxa uu dilayaa shakhsiyadiisa ayuu damaj gaarsiinayaa, jildi dhaat bay luqa carabiya ku yidhaahdaan. qofku waxa weeyaan mahma kaan qofka bini aadamka ah marka uu dhibaato ambaba uu ilaahay ka fogaado ama macsiyad uu ku sameeyo naftisadiisa waxa weeyaan waxaa galaya khalal, waxbaa dhibaya, waxaa isbedelaya fikirkiisa, waxa ku dhacaya isagoo dhan in uu magaranaysaay jirkiisa sidii u shaqeyn jiray si aan ahayn u shaqeeyo. waay fitrada ilaahay waxa weeyaan saan ku yidhi inuu ilaahay qofku ku xidhnaado macaasida iska ilaaliyo. marka waxa uu farxaddi ayaa ka guureysa isla markii, waxaa ku dhacaya magaranaysaay kalsooni daraa ku dhacaysa. waxaa ku dhacaysa markaa cudurkan la yidhaahdo igtiaabka ambaba magaranaysaay anxietyga, haddii uu marka qofka waxaasoo dhan ka iska ilaaliyo oo qur-aankii akhristo ilaahay u dhawaado uu waxyaabaha farxadda gelinaya nafsadiisa waxyaaba waxaa jirta qofka bini aadamka ah kor u qaadaya nafsadiisa ambaba motivationkiisa kor u qaadaya. waxaa ka mid a inuu akhriyo dadka nolosha magaranaysa meel fiican ka gaadhay, sida dad culamo oo waxaa jira ilaahay subxaana watacaala xataa in ay noqdaan muslimiina ambaba dad kale oo iyaguna inaad waxaa fiican ka qaadato ood kadib noloshaadii ku wanaajiso aad iska ilaaliso asxaabta magaranaysaay ambaba meelaha waxyaabaha magaranaysaay qofka dib u dhigayo aad iska ilaaliso.